kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhageystayaal kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan qodobadana waxaa ka mid ah Soomaaliland oo si rasmi ah xafiis uga furatay dalka Taiwan xog ayaan idin ka haynaa mowqifka madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Galmudug ee shirka Muqdisho maxaa ka dhaxay qoraalkii ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo shaqo ka joojintii lagu sameeyay taliyaha ciidanka danab Itoobiya oo wajahaysa xiisad la mid ah tan Soomaaliya maxaa maanta ka dhacay xog ayaan idin ka haynaa iyadana qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku maqli waan doontaan warka iminkana u diyaar garooba taariikhdu waxay ku beegan tahay 9ka bisha 9aad ee September sanadka 2020ka aynu ku bilowno wararka arrimaha Soomaalida Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee Soomaaliland ayaa si rasmi ah xafiis diblomaasiyadeed uga furatay Taiwan kadib markii ay dhawaan labada dhinac sheegeen ama yeesheen xiriir diblomaasiyadeed oo dhaliyay xiisad horle Xafiiskan oo si rasmi ah loo daahfuray ayaa waxaa munaasabadda lagu daahfuray ka qayb galay Wasiirka Arrimaha Dibadda Taiwan iyo Wakiilka Soomaaliland ee Jasiiradaasi Maxamed Haaji Umar sidoo kale waxaa munaasabadda khadka internetka uga qayb galay Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo khudbad ka jeediyay madasha isagoo Taiwan uga mahadceliyay xiriirka cusub ee ay wada yeesheen labada dhinac Horey Taiwan ayaa xafiis diblomaasiyadeed dhowr isbuuc ka hor uga furatay magaalada Hargeysa kadib markii ay wakiilada isdhaafsadeen labada dhinac xiriirka u bilowday Taiwan iyo Soomaaliland ayaa waxa si weyn uga horyimid dawladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo labaduba ka digay xiriirkaasi xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay aqbaleen inay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loo ambaqaado wada hadallada arrimaha doorashooyinka dalka kulan u dhaxaya saddexda madaxweyne goboleed ee Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa lagu wadaa in uu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdi Aziz Lafta Garen ayaa hadda ku sugan Baydhabo iyadoo lagu wada magaaladaasi in uu gaaro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha shirka Baydhabo kadib ay gaari doonaan maanta oo Arbacaha gelinka dambe magaalada Muqdisho ama maalinta Khamiista ee berri Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay galab shaacisay in 10ka bishan oo ku beegan berri oo Khamiis ah ay Muqdisho ama Muqdisho uu ka furmi doono shirka u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir warbaahinta ayaa ogaatay in sababta ay Villa Soomaaliya u shaacisay xilliga uu furmayo shirkaasi ay ka dambeysay aqbalaadda casuumaadda shirka ee madaxda dawlad goboleedyada Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Galmudug kulanka qoor-qoor lafta galeen iyo waare ee Baydhabo ayaa xoogiisu yahay waxa ay ka yeeli lahaayeen qodobada shirkii dhusamareeb 3 marka ay tagaan Muqdisho iyo sidii mowqifkooda ay u mideysiin lahaayeen madaxweynayaasha Jubaland iyo Bhutan ayaa muddo 7 toddobaad ku sugan Muqdisho iyadoo shir ay la yeesheen madaxweyne Farmaajo shuruud uga dhigay in ay ka soo qayb galaan shirka madaxweynayaasha Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Galmudug taasoo markii dambe uu aqbalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ka dhaxay qoraalka Mareykanka iyo shaqo joojintii lagu sameeyay taliyaha ciidanka danab ee Soomaaliya Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay xalay soo saartay ku sheegtay in ay taageerayso dib habeyn lagu sameeyo waaxda amniga Soomaaliya taasi oo ay sheegtay in ay mustaqbal ifay u hoggaamin doonto Soomaaliya iyo Soomaalida balse ay kaga digtay qaraabakiilka iyo musuqmaasuqa Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay taageeraysaa dib habeyn lagu sameeyo waaxda amniga taas oo mustaqbal ifay u hoggaamin doonta Soomaaliya iyo dhammaan Soomaalida musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka waxa ay dib u dhigaysaa horumarka isbeddelada waxa ay waxyeelaynaysaa amniga shacabka Soomaaliyeed waxayna xoojinaysaa cadawga Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in qoraalka Mareykanka uu la xiriiro shaqo joojin uu taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odowa Yuusuf Raaga ku sameeyay taliyaha ciidamada danab ee Soomaaliya gaashaan Ismaaciil Cabdi Malik taasoo Mareykanka uu ka xumaaday ma cadda sababta shaqada looga joojiyay taliya Ismaaciil hase yeeshee dhawaanahanba taliska xoogga dalka ayaa sameeyay ama sameynayay isbeddello u muuqda in meesha looga saaray dhalinyarada jooga hoggaanada ciidamada xoogga dalka ee aan la isku hubin xilli lagu jiro marxalad kala guur ah Gaashaan la Ismaaciil ayaa sidoo kale lagu tiriyaa in uu si adag ugu dhawaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ay isku beel yihiin inkastoo la sheegay in taliyaha uusan wax qabyaalad iyo ma arti xulufaysi shaqo ku lahayn oo uu shaqadiisa ku eg yahay Mareykanka ayaa la sheegay
ama la rumaysan yahay inuu ka xumaaday shaqo joojinta gaashaan la Ismaaciil oo dalka Mareykanka wax ku soo bartay sidoo kalena shaqo wanaagsan ka qabtay ciidamada danab dhinaca kale la taliyaha amniga qaranka Cabdi Aziz oo qoraal u muuqda mid jawaabaha ku soo qoray bartisa Twitterka ayaa soo dhaweeyay taageerada beesha caalamka balse dalbaday in Soomaalida lala tashado Ethiopia maamulka gobolka Tigray ee dalka Ethiopia ayaa maanta waxa ka dhacay doorasho u gaar ah oo khilaaf uu ka taagan yahay xilli doorashada Soomaaliya iyadana ay ka taagan tahay muran aan wali wax heshiis rasmi ah laga gaarin khilaafyada noocan ah ayaa falanqeyaashu ku micneeyeen inuu nidaamka federaalka saldhig u yahay Soomaaliya oo ka mid ah dalalka qaatay hanaanka federaalka ee geeska Afrika ayaa iyadu muddooyinkii dambe wajahaysay khilaafaad la xiriira arrimaha doorashada taasoo u dhaxaysay dawladda dhexe maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda Ethiopia ayaa iyaduna la daala dhacaysa dhibaatooyinka la mid ah midda Soomaaliya taas oo u dhaxaysa maamulka Tigreega oo in muddaha ku muransanaa arrimaha doorashada oo ay dawladda dhexe dib u dhigtay taas oo la xiriirtay saameynta safmarka xanuunka halista halka dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadana ay isku fahmi laayeen nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa xilli muddo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka dawladda Faisal Roble oo ka faallooda arrimaha geeska Afrika ayaa xaaladda ka taagan dhanka Ethiopia ku tilmaamay mid ismariwa ah oo uu sababay in Tigreega iyo dawladda dhexe ay isku khilaafsan yihiin dib u dhigista doorashada wuxuu hoosta ka xariiqay in nidaamka federaalka ee Soomaaliya iyo Ethiopiaba uu inta badan saldhig u yahay sharciyada u yaalla ama sharciyada u yaalla dawladda dhexe iyo kuwa maamulada oo qeexaya awoodaha dawladdu federaalka waxay sheegaysaa inuusan sharci ahayn in dawlad deegaanka Tigreega iskood u qabsadaan doorasho kuwa Tigreegana waxa ay ku doodayaan in axdi qarameedka u yaalla uu u fasaxayo in ay doorasho qabsadaan federaalka waxaa lagu sheegay inuu leeyahay sharci qaran oo kala saara dadka kan Soomaaliya iyo kan Ethiopia labaduba waxa ay xadeynayaan awoodaha dawladda dhexe ay leeyihiin isla markaana awoodo badan ay siinayaan dawlad goboleedyada marka waxaad moodaa in labadaba ay ka taagan yihiin arrimo ay isku afgaran laayeen oo ah xadka ay dawladda dhexe leedahay iyo waliba meesha awoodu ay ka bilaabato wuxuu intaas ku daray kan Ethiopia qodobka 12aad wuxuu sheegayaa in wax alaala wixii ka soo hara awoodda dawladda dhexe ay leeyihiin dawlad goboleedyada kan doorashada waxa ay dadka qaarkood ku micneeyaan in ay gacan ugu jirto dawlad goboleedyada oo aanay dawladda federaalka waqtiga la qabanayo iyo sida uu u dhacayo aanay wax shuqula ku lahayn khilaafaadka siyaasadeed ee dawladda dhexe iyo maamulada ayaa salka ku haya jabinta xeerka iyo waliba sharciyada ama sharciyada u degsan dawladaha federaalka xilli dastuurka dalka Soomaaliya uu yahay mid qabya ahaa doorashadii gobolka ismaamulka Tigreega ayaa saaka ka bilaabatay ismaamulka gobolka Tigreega iyagoo iska dhagatiray baaqa dawladda dhexe ee ah in aan doorashadaasi la qaban karin codbixiyaasha ayaa waxa ay aroortii hore ee saaka u dareereen goobaha loo asteeyay in ay codayntu ay ka dhacdo xisbiga TPLF oo gacanta ku hayay siyaasadda dalka Ethiopia muddo 10 sano ah ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay dhibaatada sii baahi doonto haddii ay dawladda dhexe isku daydo in ay hor istaagto doorashada Tigreega ra'iisul wadaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa liiday muhimadda ay leedahay doorashada isagoo sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan waqti ay xafiiska ku sii joogaan kaasi oo ah go'aan ay gaaraan aqalka sare ee baarlamaanka bishii Juun doorashada guud ee dalka Ethiopia ayaa dib loo dhigay sabab la xiriira xanuunka halista ah Dr. Abiy Ahmed ayaa sheegay in doorashada maanta dhacaysa aysan wax farqi ah ku keeni doonin go'aankii horey loo gaaray ee dib u dhigista doorashada waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyay in dawladdiisa aysan talaabo military ka qaadi doonin doorashada Tigreega xisbiga TPLF iyo dawladda dhexe ayaa tan iyo intii xafiiska u yimid Abiy Ahmed waxa u dhaxeeyay muran xoogan shan xisbi ayaa lagu wadaa ama ka qaybgalaya doorashada maanta ka dhacaysa dalka Ethiopia gaar ahaan ismaamulka Tigreega halka kuwa kalena ay qaadaceen daawadayaal dhegaystayaal intaasi waxa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen jigjiga cable Oh, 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 oh